بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وأنا ونكسن داوديا شيدا قيمها قدر انت يقعي هنك مدن ميل كستو داوديا الدلك قدي سيد دافع عالم كان نجلتشان قاديسان هالكني وحرونت تلفزيون كعالم مجاي ستار تي في مجلة برعو داوديا وحلا سو قاريا ميت أنا ودي دين سومريتش نورك تلفزيون كستار وحيدين ورمي دونا هدي ربيد مانك وخالد أحمد محمد خالد بكيله qodobadan caalamka iyo deegaanada kala duwan ee Soomaalidu degtay idin ka haynay wararka ahna waxa kamid ah madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ee qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa waxa uu kulan kula qaatay heergiga qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee uu cidii injineer Faisal Cali Waraabe ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa maanta waxay shaaday sharafyo kala duwan ay guddoonsiiyeen cashuur bixiyayaashii ugu wanaagsanaa ee sanadkii dhammaaday 2019 ee ku nool magaalada Berbera. ciidamada xoogga dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xarakada Al-Shabaab ayaa waxa uu dagaal ku dhexmaray deegaanno kala duwan oo ka tirsan shabeelada hoose. daawadayaal wararka telefishinka caalamiga ee Star TV sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dowladda hoose ee degmada Burco oo amir culus tuul dhigtay ganacsiyada kala duwan ee qaabka ka ganacsata. balse intaynu ku dhegelin wararkaas iyo sidoo kale warar kale oo aan idin hayno faahfaahintooda waxaad ku soo dhawaataan qadar xayaysiisa.